gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Ceer Gaabo xilalka ugu kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawid Faarax iyo gudoomiyaha cusub ee xisbigaasi ee gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo goobtii munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacaysayna waxa goob joogayaalka ahaa wasiirka madaxtooyada Soomaaliya لان محمود حاشي عبدي وسيرك وسارد ورفافينتا عثمان عبد الله سحرديد عداني وسيرك حيجانك وسارد قاشانديقة محمود ورسامي تشامع برا سابك قبل كسناق احمد عبدي فلاي حل ديبان نقية مسوليين كلاو كاتر سن حسبقا سي وقهرين وحا هالكاسي كهر ليافيينك حسبقا محافظ كاي كلمية حسن محمد علي قافادي وحنمان تاوك لوريتين ان حلكي قدامينوض حسبقا كلمية قبل كسناق gudoomiyihii hore Maxamed Cawid Faarax waxana aan ku wareejinaynaa gudoomiyaha cusub Yuusuf Xasan Faarax Cawid Faarax waxaan uga rajaynaynaa aan ugu mahadnaqayna shaqooyinkii badnaa ee xisbiga uu qabtay waa halgamaa weyn waa xisbiyahan weyn waan aad iyo aad u hawlkara waa nin daacad ah waxaan garanay inaanu maanta nasino naga codsaday محمد عود فارح قدومية هوري حسب كل مية قبل كالسناق أي يساقنا هالكاسي كهالي إلا المركي لغودة واغي حسب كل مية لابكن إيا لابدي إلا إيا مانتا وحانها حبينتا وغهر مدسني هولها إنتا بدن قبطة إيا دو أي هولا بدن إيا مادين برنامج كمانتا لو قورياني هاي حيان عصوة دير dedaal kisano baahan allah waxay ugu bateen waxa gartay anigu oo soo jeediyay in aan gudoomiyaha xisbiga anigu wareejo hambalyo hambalyo gudoomi sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee xisbiga kulmiye uu magacaabay gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax gudoomiyihii hore Maxamed Cawid Faarax oo runtii nin oday ahaa aad xisbiga uga soo shaqeeyay tacab badan geliyay sida niyad samida leh oo igu wareejiyay xilka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha iyo taageerayaasha xisbiga waxaan ugu ballan qaadayaa inaan xisbiga dirdir gelin doono ka shaqayn doono halka uu maanta joogo hore ugu marin doono una noqon doono insha Allahu ta'ala gobolka Sanaag number 1 sidoo horeba uga gali jiray iyo si ka badanna uga gali doono waxaan u dirayaa taageerayaasha xisbiga kulmi ee gobolka Sanaag in xilka ugu taageeraan in ay garab galaan Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka maanta la igmaday in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu asturo gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalka soo gunaanaday lana dardaarmay gudoomiyaha cusub waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa gudoomiyihii hore ee xisbiga kulmiye ee Sanaag Maxamed Cawid waxaanu uga mahadnaqaynaa hawsha weyn ee soo qabtay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu gartay inuu isagu hawshan ka nastay imika waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu waliba ka qayb qaatay xurida iyo soo doorashada gudoomiyaha cusub waxaan ku dardaarmaynaa xilka inuu Alla kugu asturo hawsha badan ee ku taalan ilaahay kugu asturo gobolka Sanaagna aad guud ahaan isku wado gobolka taageerasha xisbiga oo dhan hoggaamin wanaagsan dulqaad iyo xisbiga oo hawshii aad dardar geliso isagana saa ku dardaarmaynaa عبد الرحمن احمد السر التلفزيون كعالمي جيستار مقاله عرقاب